Dugsiyada Al-Irshad, Al-Irshad Schools. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh. Maalin wanaagsan ardayay, waa maalin kale iyo casharadeenii aynu ku dhiganeynay online ka iskuulkeena Irshad. Maanta xisadeenu dhiganeynaa waa Mathis, maadada Mathiska. Casharkeeni hore inoo sii socday un baynu wali soconaa oo aynu halkii ka sii qaadeynaa. Ciwaanka casharkeenu wuxuu ahaa subtraction oo ah kajar ama kago. Oo micnaheedu yahay ardayo nambarka aad haysato waxa aad haysato oo wax laga jaray calaamadeeni oo aynu mar walba isku isxasuusineynayna waxa weeyaan minus calaamada minus kachar ama kago waxa aad haysato oo wax laga jaray weeyaan qaybtani waa example aniga iska leh oo ka shaqeynaya afar taamir aan ka shaqeynaya adigana intaadi waa tan exercise ada ka shaqeynaya ila soco sharaxaad aan dhameeyo habadeena koobaad halka maxay noo yaala 7 minus 5 7 minus 5 waxa lagu guuri 7 ka jar 5 maxaad haysataa 7 haysataa waa nambarka weyn mar walba waynu xisaabsanaynaa 1 2 3 4 5 6 7 todobaad haysataa baa lagu ardayo waxaad ka jartaa 5 iska calaamadii uun 1 2 3 4 5 inta waad iska jartay inta ku soo hadhay baa tirsanaysa intaas aad barta ku qoraneysa 1 2 maxay noo soo haray 2 7 minus 5 equal 2 7 minus 5 2 equal 2 minus 7 su'aasha labaad 8 minus 5 sideed baad haysataa baa lagu guurishay sideeda 4 iska jaro 4 keen inoo xisaabi 1 2 3 4 5 6 7 8 maxaan iska jarnaa 4 walaayla tirnaa ila tiri 1 2 3 4 afarta ayaynu iska saarayna inta ino soo hadhay baan tirsanayna intaas aynu leenahay 1 2 3 4 8 minus 4 equal 4 sideed laga jaray 4 waxay la mid tahay 4 su'aasha saddexaad halka maxay noo yaala 6 calaamadana maxay minus maxaa laga jaray halka ino yaala 3 waxa lagu yiri lix shay baad haysataa saddex iska jir saddexda kalena qaado inoo xisaabi walaayo tirnaya 1 2 3 4 5 6 lixda aynu haysanay waa taas hadaba saddex iska soo jira baa laynagu yiri 1 2 3 saddexda inaga saar waa laynaga qaatay intay ino soo hadhay inoo tiriya 1 2 3 6 minus 3 equal 3 6 minus 3 equal 3 lix laga jaray saddex waxay la mid tahay saddex habadeena afraad halka maxay noo yaala 9 calaamadana maxay minus maxaa laga jaraya 4 9 minus 4 waynu xisaabsanaynaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 maxaa laga jarayaa baa lagu yiraahday 4 lix sagaal shay baad haysataa sagaal ka shay afar iska jir baa lagu yiri inaga calaamadii 1 2 3 4 afarta waa la inaga qaatay inta ino soo hadhay baa iska leena ino tiriya 1 2 3 4 5 9 minus 4 equal 5 waxa lagu yiri 9 laga jaray 4 waxay la mid tahay 5 marka ardayo waxa loo baahan mar walba aynu xasuusinayna calaamada aynu ku shaqeynayna waa minus calaamada aynu ku shaqeynayna waa maxay minus nambarka aad haysato
oo wax laga jiray weeyaan mar walba nambarka wax laga jiray waa nambarka weyn ayaad wax ka jaraysa qaybtan baan soo gudubnay qaybtan waa exercise adiga ka shaqeynaya ta koobaad maxaan kugu wari 4 ka jar 2 4 minus 2 ka shaqee su'aasha labaad maxaan kugu wari 6 minus 6 minus 6 ka jar 6 6 ka jar waad xisaabsanaysaa sidii reer aan xisaabsan jirnay ma kaba aan idin tusayno xisaabsanay buugaaga xaqiisa dambe ku xisaabi ku qor halka ay noogu qor su'aasha saddexaad halkan waa 5 calaamaduna waa minus 5 minus 3 waxay la mid ahayd aad laga rabaa su'aasha afraad aan ku direyno waa maxay 3 minus 2 saddex ka jar 2 waxay soo baxaysay adaan ka rabaa waa inaad ka shaqeyso ardayo si fiican casharka u qor buugeeni daftarkan casharka ku qornaad ku qornaysaa waad ka shaqeynaysaa shaqo wanaagsan insha Allah xiisada xigtaynta aan isku gumeynayno xasuusnow calaamada in ay tahay minus ka jar nambarka aad haysato oo waxa laga jaray waxaad kale xasuusnaataa mar walba nambarka weyn in wax laga jarayo insha Allah way ina xiisada xigta assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dugsiyada al irshad schools.